waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday airport ee Amaan Insaaniya بدعم الشعب الصومالي الشقيق لما تعرض له من جفاف في خلال الفترة الحالية ونتمنى إن شاء الله أن تستمر هذا الدعم للشعب الصومالي الشقيق بحكم العلاقة الوطيدة وأواصر التعاون بين الشعبين. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تو عن أوناكسن قياري مير والبوء الجوكتان هل كان وبرت عن كلن ها يوتيوب كي نحور كوركا وذا بدا برامج كان ذي كوسو قد بدو انو يدكود او دون تان نوحا كمي نغنيا رئيس الوزارة حكومة دحل قارزين محمد حسين روبلي وحا او ساند يصدو كلي هب علوس بكهلي ودان كي مارات كعربتا waxaan isoo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee arrinkaasi iyo sidoo kale cidda arrinkan ka soo shaqeysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qayb lixaad ka qaatay in Imaaraadka Carabtu ay qabato shaqada intaas la'eg waxaan isoo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee arrinkaasi daawadayaal waxa kale oo barnaamijkan aad ku daawad doontaan dhaqaalaha Imaaraadka Carabtu ay hadda bixinaysa ma mid dibadda laga keenayaa mise waa mid kol hore yilay dalka oo dowladan madaxweyne maxamed abdullah farmaajo ay hore gacanta ugu dhigtay qodobadaas ayaan isdulistayga doonaa dowlad hadii ee buu raali ka ahdo balse hadii aad nagu cusubtay waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran halkan waa nuxurka wararka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa waxa uu la wareegay gargaar si aad ah markaasi looga shaqeeyay inuu Muqdisho soo gaaro oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay soo dhiibtay diyaarad gaar ah ayaa ka soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kaas oo markaasi ahaa amnigiisa mid si aad loo adkeeyay waqtigii diyaaradda ay imaaneysay xubna uu horboodaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wafdiga markaasi galbinayay gargaarkaasi wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed An-Nuur wasiirka gargaarka Khadiije Maxamed Diiriye xubna si aad ugu dhowdhow Roble ayaa sidoo kale garoonka u sugnaa waxaa gargaarkaasi uu ahaa sida ay sheegtay xukuumaddu mid loogu talagalay in lagu samato bixiyo dadka abaaruhu ay sida aadka u saameeyeen ee Soomaaliya ku nool dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in gargaarkan ay ugu talagashay in markaasi lagu caawiyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi u baahan gargaarka iyo gaab istaaga oo haatan si aad ay u saameeyeen abaaraha dalka ka jira kuwa oo haatan sii xoogaysanaya gaar ahaan gobollada Gedo, Bay iyo Bakool ayaa laga soo warinayaa in xaalad halis ahi ay ka jirto ee maamulada Jubaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ayaa waxay tahay mid si aad ah isha loogu eegay waxaana dhowr jeer oo hore loogu eedeeyay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka gaabisay wax ka qabashada arrinkan waxaana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowr jeer oo hore magacaabay guddiyo kala duwan arrinkan soo turxan bixiyo dhanka kale sa xog sirdoon ayaa sheegaysa daawadayaal in diyaaradaasi ay siday hub iyo sidoo kale saanad kale oo loogu talagalay mucaaradka dowladda arrintan ayaa si aad u soo ifbaxday maadaama xubnaha diyaaradan in ay Imaaraadka ka timaado ka shaqeeyay uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah ay isku hayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa hore u weeraray siyaasigan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isaga oo kolkaas ku eedeeyay ama markaasi ujeedka loo weeraray ee ahayd in gurigiisa hub iyo lacag xooganba ay tiil oo imaaraadka laga keenay sidaa awgeedna weerarka loogu qaaday siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ah shaqsi saameyn xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee soomaaliya waana nin aan la ganban siyaasadiisa
دنا عكليها دي أنو إجنا دا وضيال وزير وزارة أمنية حكومة الفدرالية هي سماري عبد الله محمد النور أي وحاء وعيدا كي جودي جران كا ديالها أدن عدى مجاد المقدشو إن بسجودة ها كل هريك ساري سبب تقوين إيه لو ساري أي دتكو شيئيان إن أي سبب واحد ديالها دن تمد مالن كهر إيه مركزي حبك إيه سانة دوسي دي رئيس الوزراء حكومة دحل جارسينتا لامها أمنية أي لو ديدي إن أي بارتان كسميان ديالها داسي kalkii wasiirka amniga uu amray in ciidamada laga saaro halkaasi siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayay waxana inta badan dadka siyaasadda oo dulsaahay ay soo jeedinayeen in go'aankaas uu ahaa mid lagu degdegay oo ay ahayd in ay ka baaqsadaan ama ay ka baaqsato xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble laakiin waxa ku hoos duugnaa arintan oo dadka qaar ay kol hore ka digayeen haddaba su'aasha la isweydiin karaya ayaa waxa ay tahay رئيس الوزراء حكومة داخل جارسينتا محمد حسين روبلي سببتا إمارات كعربتا وقتي كان أوقو حقلنا يوم محا أي تحي روبلي وحا أوقا حد ليا أهريمان دورو أهرين كان نحاريتا وحان ربا شعبك الصوماليا دينا المانطي وشيغو إنا المرقاتي كأهي معاواني دي أوقوه الرئيسي أباراها قلمتك أباراها أي أوكينين دولد دي أوقوه الرئيسي وأه دولد دا isku taga imaaraadka carabta oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska baan ku hayaan ugu soo gurmadaan waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahadceliyo waana soo gaartay gurmadkiini waana ku mahadsantihiin waana gurmadkii ugu horeeyay oo dal walaal ah uu nala soo gaaro sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay markasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dawladda Imaaraadka Carabta waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah waa ku mahadsantihiin waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka cadeeyo mid madawgii soo kala dhaxgalay labada dal Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka Carabta ee ka bilaabay geesta kale safiirka dawladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya jooga ayaa dhankiisa ka hadlay بسم الله الرحمن الرحيم بناء توجيهات صاحب السمو الشيخ خليفه بن زايد ال نهيان رئيس دوله الامارات دوله الامارات العربيه المتحده عبد الله وبدعم من صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد ال نهيان ولي العهد نائب القادر على القوات المسلحه وبمتابعه سمو الشيخ منصور بن زايد ال نهيان نائب رئيس مجلس الوزراء ووزير شؤون الرئاسه تقدمت مؤسسه الشيخ خليفه بن زايد للاعمال الانسانيه بدعم الشعب الصومالي الشقيق لما تعرض له من جفاف في خلال الفترة الحالية ونتمنى إن شاء الله أن تستمر هذا الدعم للشعب الصومالي الشقيق بحكم العلاقة الوطيدة وأواصر التعاون بين الشعبين الشقيقين والحكومتين وفي هذه المناسبة أتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي محمد حسين روبلي وزير رئيس وزراء الصومال ولا معالي الوزيرة خديجة لمتابعتهما وجودهما الحثيثة على دعم الشعب الصومالي وبطلب من معالي رئيس الوزراء بأن تقدم دولة الإمارات للشعب الصومالي الشقيق الدعم من المساعدات الإنسانية وهذا بحكم العلاقة الوطيدة بين الشعبين وشكرا جزيلا وسيء هذا أغم هذا العلي طلابا أي قاضي دولة الإمارات iyo sidoo kale ay ku caawinayso dadka Soomaaliyeed oo sheegay in ay yihiin dad si aad ah isugu dheer oo ay tahay in markaasi la caawiyo dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrinkan gar ahaan ku xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali waxa uu sheegay in hub laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aden Cade kaas oo qalqal ku ah amniga caasimada oo ay markaa soo araabuleen arrinkan ay ka shaqeeyeen xubna uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kaas uu sheegay in sababta ugu weyn ee loo saaray ama markaasi uu saaray
ciidamadii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee garoonka joogay ay sabab u ahayd arrinkan ah in markaasi ciidamada laga qaadana diyaaradan awgeed looga qaaday sidoo hadalka u dhahay. Waxa uu sheegay khatar walba ee amni ee dalka ka dhacday in ay dusha saarayso xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen arrooble. Haddaba daawade adiga maxaa ay kula tahay? Halkan waa nuxurka wararka nabadgelyo.